فافاهنا دراضا هيا كسو باحايا هولقال قرشي سنو اي ماانتو عيد مدو حوغ الدالك الصماليا داي كاسميين قدا هاد ديگان كا عير قرع او كويا لا حاد كاو دحيا قبلا دا قل قدود ياشابي لادا دحي هولقال كان ايا واحا لغو باكستاد سيدا لشيغة سلليق اي كوسوغ ناياين على شباب او كويا لا هال كاسي سيدا ايشاعي سوي دولا دا صماليا قرع الكسو باحايا دولا دا ايا لغو شيغي ان هولقال كانو اي فوليين عيد مدو قرقر لغو ديلاي كبادان صدر كاتر سنا على شباب oo isku urursanay halkaasii sidoo kale dawladda ayaa shaacisay in howlgalkaasi ay ku soo furatay hub iyo agab ciidan oo ay lahayeen xubnaha al-shabaab ee lagu dilay weerarkaasi xaaladda ayaa wali ah mid kacsan waxana dhaqdhaqaaqyo culus ay ka socdaan inta u dhaxeysa gobolada Galgaduud iyo Shabeellada dhexe ee kala ah Galmudug iyo Hirshabeelle hadaba fayeenka wasaaradda gaashaandiga Soomaaliya Cabdullaahi Cali Canood ayaa saxaafadda ugu warbaxshay howlgaladaasi dagaalkaas xalay buu bilowday galinkii dambe wuxuu dhamaaday saakay waxana cadawga looga dilay in kan badan konton dagaal qabe ayaa looga dilay 15kii bishatan waxa saas oo kala dagaal ballaaran ka dhacay geeryaal deegaanka liirada oo u dhaxaya budbud iyo ceel iyo wuxuu u dhaxaya budbud iyo ceel cade deegaankaas ciidanka xogga dalka Soomaaliyeed iyo waxa dagaal ballaaran ku dhaxmaray ciidamada cadawga ah ee Al-Shabaab ama Maleysiyada Al-Shabaab waxaana halkaas looga dilay 30 qof dhanka kale gobolka Jubada Hoose waxa ka socday 2 maalmood oo isku xariirsan dagaal ballaaran oo u dhaxeeya Maleysiyoyinka argagixisada ah ee Al-Shabaab iyo ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed gaar ahaan qaybta 43aad ee xogga dalka Soomaaliyeed daraawiisha dowlad goboleedka Jubaland iyo cutubyo ka tirsan ciidamada gaarka ah ee Danab iyo saaxiibadooda oo hawada ka caawinayay labada maalmood oo xogga ah dagaalkaas wuxuu ka socday meel yahay Weelmaro waxay 44 kilometer u jirtaa degmada Afmadow waxa halkaas cadawga looga dilay baqal dhagar qabe saas darteed bishatan ama toddobaadkan aan ku jirno waxaa cadawga laga dilay in ka badan 200 baan dhihi karnaa oo kamid ah Maleysiyada Al-Shabaab aan markii baqal la dilo waxaa caadi ah 120 kala fursada ka baxdo dhaawac noqota mar walba dhaawaca dhimashada waa ka badan yahay kontan hadii la dilo 6 ama 70 baa dhaawac noqota saas darteed waxaan dhihi karnaa in ku dhadhow 300 oo ciidamada cadawga ah howlgalka way ka baxday oo fursada ciidamada Maleysiyada way ka baxday halkaasna waxaa ka soo gaaray jab aad u ballaaran dhawaan waxaa bilaabanaya phase 2 ee howlgalka ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed iyo bulshada shacabka Soomaaliyeed ee taageeraya gaar ahaan cutubyada difaaca shacabka howlgalkaasuna mar dhow bilaabanaya waxaan rajaynaynaa insha Allah ta'ala guulihii wajiga koowaad lagu gaaray inay dhameystiraan guusha labaadna ay dhameystiraan iyo dowlad goboleedyada hadda dagaal ka socda sida Jubbooyinka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo deegaanada soo dhana dib in loo xoreeyo deegaanada ay cadawgu ka joogaan yaan insha Allah rajaynaynaa mudooyinka u dambeeyay ayaa ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka waxay howlgalo ka dhana Al-Shabaab ay ka wadeen Koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya iyadoona dowladda Soomaaliya ay guulo dhowr jeer ay ka sheegtay dagaal ay la gashay dagaalyahanada Al-Shabaab dhankooda iyaguna guulo ayay ka sheegteen dagaaladii ka dhacay Soomaaliya